waa maxay VIP? maxaase lagu qabtaa, maxayse tartaa? Ik zou liever gewoon anoniem blijven omdat ik niet wil dat vrienden of familie mij Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale muuqaal kale cusub iyo walaashin. haddaa marka ugu horeysa aad ku cusubtaa channelkayga waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. haddaa hore ila joogo jirtane waa ku mahadcelinaad. soo dhawaaba ku leeyahay mar walbo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaab. insha Allah tacaala caawa waxaa guda galaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo caruurta. ma haysataa teenager? ma ku joogaan teenagero ku bilaabo haddaa dugsiga sare ama xoogaa kuu dhiganaya sanado kuu dhiganayo? hadday jawaabtaadu haa tahay videoga adoo ku quseeyaa nala joog daawo video bilaab ilaa dhamaadkiisa insha Allah. marka ugu horeysa walaalaha qaaliga caawa waxaan ogahay inay ogyihiin hooyooyin badan aysan ogeyn. caruurta iskuulka markay aadaan waxyaalo badanaa ka jiro iskuulka, waxyaalo badanaa iskuulka lagu bartaa. haddana ma ka warqabtaa cunugaaga? ma ogtahay xaaladiisa? wiil ha ahaado gabar ha ahaado labadaba ma ka warqabtaa? khaasatan hooyada ma ka warqabtaa cunugaaga ama gabadhaada? haddaa aad ka warqabto baarki noo gal adiga. haddii laakiin aad ka warqabin video adoo kugu socdaa daawo insha Allah. walaalahayga qaaliga ah hooyooyinka quruxda badan ee sharafta leh ee ku xiran channelkayga, meesha aad joogno waa meel qurbo ah oon ku karsanayna caruurta. ilaahay hortaa nagu xafido hana nagu ammaano yeela anaga iyo caruurteen dhammaanteenba. tan xigta caruurta markay dugsiga hoose noo dhiganayaan xaalkeena waa baraambur shalab waaye. dugsiga sare caruurta markay noo aadaan waa maalintii ugu horeysay ee imtixaanka uu noo bilaabmay. caruurtii oo ku jirto xilliga korriishahooda leeyahay 12 jir 13 jir leeyahay. waa marka ugu horeysay ay lugaha dhiga la galayna fahantiin. ilaahay ana asturo, ilaahayna noo xafido, aamin yaa rabbi. caawa waxaan ka hadlaynaa waxaa la yiraahdo VIP. waa maxay VIP? maxaase lagu qabtaa, maxayse tartaa? aan ka hadlaynaa caawa. caafimaadka ilmaha ma wax bay u dhintaa mise wax bay u kordhisaa ayaan ka hadlaynaa insha Allah. halkaan aan idiin soo saaraya. waa maxay VIP? maxay tahay? ereyga VIP la yiraahdo waa bahal sida sigareedka oo kale loo cabo walaalaha qaaliga ah. waa wax yar, maxaa ku tilmaamaa, waa wax yar oo halahaan camal la eg, labadeeda farooda la isku dara ma aragti camal ay la eg tahay. waa geed yar oo dhuudhuuban. waxaa hadda ku tilmaamahaya qalin xataa mahay fahanteen. waa automatically waxeeda dhan meeshay ku jiraan. kuwa way jiraan jaarji la geliyo, kuwa way jiraan bateri la geliyo, laakiin tan hadda meestal caruurta isticmaalaan waxeeda dhan way wadataa. mililitr yar, wax mililitr yar ahaa ku jiro fahanteen, oo aad yar ayaa ku jiro. maxay ku bartaa caruurta? waa sida sigaarka oo kale. sigaarka sida loo dhuuqo kale ayaa loo dhuuqaa. waa maandooriye. meestal miday isticmaalaan mar walba caruurta miday isticmaalaan ayaa idin tusi doonaa videogan ila dhamaysta insha Allah. Het lijkt de laatste tijd wel alsof iedereen aan de vape zit. Zelfs op de schoolwc's. Ja, overal kom je deze dingen tegen. Wegwerpvapes. Te zijn. We deelden een vragenlijst op Insta en TikTok. En bijna 3500 jongeren onder de 18 hebben wel eens gevaped. En honderden daarvan zijn 12 jaar of jonger. En de meest gebruikte onder jullie is deze, de wegwerpvape. anaga waalid ahaan waxaana saaran waajib noocee ayaana saaran. waajib noocee waxaana saaran cunugaaga gabar ahaado ama wiil ha ahaado markuu iskuul ka yimaado la sheekayso. maanta jawigiisa soo ahay, xaalka iskuulka siduu ahaa ka wareyso,
maanta ma dagaalaa gashay, jawigaaga suu ahaa. Inkastoo dagaal markay galaan lagu soo wacaya caruurta ee lagu dhahay maanta cunugaaga waxaas uu sameeyo, qof bilaayo la dagaalay, maxaa la yiraahdaa, ama asaga gardaraay ama waa laga gardaraay ama labadooda u jeedno qofka gardaraay ay ganaaxayaan ayaga. waa lagu soo wacaa, waa lagu ogeysiinaya. marka adi marka lagu ogeysiinayo inaad ka aamusto ma cunugaaga, waa inaad la dardaarantaa, waa inaad la hadashaa. marka walaalaha qaaliga ma ogtahay cunugaaga boorsadiisa hadday tahay wiil hadduu yahay boorsadiisa garabka ugu surto oo handbaaga ma ka warqabtaa maxaa ku dhex jiro boorsadaas? yaa degan? iyo guri u tahay boorso dhabarku ilmaha ay ku qaataan, yaa degan halkaa? inaa ogaatid waaye oo aad ka warqabtid. gabdhaha boorsada yarta ay gacanta ku qaataan ma ka warqabtaa? waajibigooda waa ayagana waa sidee? hooyo fooljigan haddaad tahay oo indho dheer haddaad tahay waad fahmaysaa. cunugaaga markaa la hadla jirtay, sheekeysa jirtay, irida markuu kasoo galo waa aad dareemaysaa maanta jawigiisa iyo xaalkiisa sida uu yahay, aad ayaa u fahmaysaa. waxaa leedahay hooy maanta maxaa qaldan, maxay yihiin saan, xaalkaaga ma wanaagsano, maxaa qaldan? markuu nasto dharka iska bixiyo, salaada duka aad tiraahdid, dadkan waa loo sheegaa salaada duka aad tiraahdid, ay salaada tukadaan, la casheeyo, la fariisto, kadib aa la is wareystaa. waa aad fahmaysaa adi maanta wax ka qaldan. guriga markii la joogo way isticmaalaan caruurta. ma ogaan kartaa, ma ogtahay, ma la socotaa sariirteeda hoosteeda hadday gabar tahay joodariga hoostiisa, barkinta hoosteeda ma ka warqabtaa? wiilka sidoo kale armaajada ma ka warqabtaa? jawiga xaalka gurigaaga haddaa ka warqabto, banaanka wixii lagu soo suubiyo ma ogaan kartid adiga, laakiin haddaa aa la sheekaysato waad ogaan kartaa jawiga banaanka maanta wixii ka dhacay iskuulka, oona macalinka oonan ogeyn, ee ayaga caruurta dhexdooda ama wax suubiyeen ama maxaa la yirahdaa istagaaleen, waad ogaan kartaa haddaa la sheekaysato. haddii xataa lagaa cabsado maantay oo hore lagaaga sheegin, waa lagu sheegayaa. maalintaas ha qaylinin, ha bururin, ha ka hor dhicin. okay wixii way dhaceen ma soo noqonayaan, laakiin tilaabadaas maalinta aa qaaday anigu ogeyn, mar dambaan ii sheegtay, ha ku dhaqaaqinaa dhehaysaa. okay maama ku leeyahay, dib uu cunugkaaga dhacaya, wuu iska daynayaa waxa. marka waxaa nagala rabaa ase hooyo ahaan, waxaa nagala rabaa 2 indhood aa qabnaa inaan 2 kale ku darsano. haddaaba 2 kale kusii darsi kar 6 aana ka dhigi karin, fahanti waa inaan 4 ka dhiganaa indhaha. sababtoo ah meesha aan joogno dhulkeeni ma ahan, biyo anoo korinaysa ma ahan. ilmaha waa inaan anaga ku dadaalnaa tarbiyadooda, maxaa la yirahdaa dhaqankooda, kulli waa inaan anaga ku dadaalnaa. allahna la koriyo, allahna la xafido. geedaas ayaa kusoo korortay iskuulada. ilmaha way isticmaalaan, haddaadan ogeyn hadda ogaaw. wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, way isticmaalaan. ila daawo videogan kale. Ik zou liever gewoon anoniem blijven omdat ik niet wil dat vrienden of familie mij zien. Omdat ik mij gewoon ervoor schaam. Ik kan wel gewoon persoonlijk zeggen dat ik verslaafd ben aan vapen. Hoofdpijn, dus migraine, hartkloppingen, verslechterde conditie. Wat ik vroeger deed bij gym, kan ik bijvoorbeeld nu niet meer. maxaa noogula hadlaysaa ayaa lagu dhahay sida qarsoon, maxaad u jeclaysatay? waxay tahay saaxiibaday, waalidkay, dadkoo dhan ma rabiyatee inay si qaldan ii fahmaan. fahmaysiin? waan dhadhabaan ku noqday tiri, dhadhabaan ku noqday. waxaana ka qaaday tiri madaxo i xanuuno, wadnaho garaac saa-ida aan ka dareemo, daal saa-id ayaan ka qaaday dhahday. iskuulka marka la joogo, qeymka marka la dheelaayo, ama sportiska, anaga qeymaa dhahnaa, sports marka la dheelaayo ma dheeli kariyo tiri, awood ma lihi. fahmi? awood ma lihi dhahday.
marka waxaasoo dhan ay leedahay, dhibaatadaasoo dhan ay leedahay bahasha la yidhaahdo vape-ka, sida sigaarkii oo kale loo dhuuqaa. Marka anaga Soomaali haddaan nahnay, hooyooyin haddaan nahnay, waxaa nagala rabaa inaan aad u foolajignaano, wax aadna aan u ogaano caruurteena korkooda, maskaxdooda, waxbarashadooda kulli inaan ilaalino aadaan noogala baahan yahay. Markii la weynaado dagaal badanaa dhacay, buuq badanaa dhacay, isfaham daraa dhaceyso, laakiin waa inaa ogaataa meesha ay wax ka qaldan yihiin. Haddaa ogaata meesha ay wax ka qaldan yihiin, wax walba way hagaagayaan, sida loogu talagal ayay ku soconayaan. Marka guryaha markii aan joognana waa inaa maxaa la yidhahdaa guriga aad ogaato meel walba aad guriga aad ka warqabto. daaha gadaashiisa doo ahaalahay daahmanka waa inaa subaxi guriga aad dhahayd markii lagu kala kaco sariirta la goglada sariirta daahmanka hala kala sikiyo. maxaa la yidhahdaa geeda yartaa haddii kugu xirantaa oraxda ha loo kala qaado, kor ha loo qaado, ama maxaa la yidhahdaa si kaloo waxaa jirto qafiif oo la wada qaadin loo baneeyo, hala wada baneeyo. gurigan waxaa soo galaysa hawo, adigana waxaad ogaanaysaa sariiraha xaalkooda ka warqabaysaa iyo guriga gudihiisa oo dhan waad ogaanaysaa. marka walaalahayga caawa waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago geedaas dugsiga sare caruurta dhigto, wiil ha ahaado gabar ha ahaado, aad ayay u isticmaalaan. videogan waa newska wadanka laga soo daayay. marka waxaan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, janalkan hore u qaad, hore u sii wad, sii share garee videogan hooyooyinka kale ee ilmaha teenagerada haysta ama pubertide-ka haysta ama xilliga gurinsha ciyaal ku jiro, si ay uga faa'iideystaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. aad waxaa noogu muhiimsan inaan cunugeena tilaabadiisa meesha oo dhigay aan ogaano. waxyaalo badanaa jira caruurta ay suubiyaan. insha Allah haddaa waqti u helo waa idinla soo wadaagi doonaa, oo maxaa la yidhahdaa waa idinla qaybsan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. video waxiga intaa iskaga soo noqoneen waxaa idin leeyahay fartaagtaagayga badan karaal noqda. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.